أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. هل كان وحان سوون نمت إن أن تاغيرنو شقضة كد عضي قبل كبكول إيا قبل كقدو وغاس عبد الله وغاس عمر وغاس قولي وكوّد قبل لداس ومدح انتا وغاس واه لبدا قبل قاتن كجوغة وغاس واه حفلدن انان كو اينو ايان اسوغن نمت الهي متخير قبطا هكاردigo مركان اسوغن نمت حفلدن وكو ايدينا وحان كو ايدينا هوشو وحالكا كاهيو وحان كلا امه هدنقينا قبل كا قدو قبل كجدو متغنا أضياشوا ده وقاسية ده حكومة ده قبرنا كيو إيه متغنا إيه قدومي هدق ماذا لوق أيان أمها النقينا وهاوش أصلها هي وقاس كلقب تي لنا هي وقاس كان وحو تاريخ دير أيو متغنا ودول كاتلين هي ما سيد عدراد أنو هدان جوجن ماشل إلى ما نصوته وأن هي ريب بيش ريب جاتسن رقا كجوغا ما نصوتو وحان ايني هاوشا ميشا كد عضي واناكسن لاشقين هي اوغاسكا او لاشقين هيان قولوضا قبلكا قولوضا دنبوينكا اي لاشقين هيان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وانا السلام دمانتين ومدى الصوماليات ميلكستو جوكتو او اي نغانت لغيسان يسام اي نغام اقليسو سلام كبعدي مركو هره وحانو تهنية دينهينا عناقو بيشا مقع بيشا قاتسن قرب جوكت النورد أميركا قيب كميضا ما عرق تايخ ريس الوسارة عصبية حكومة دا صوماليا حدا ديبلوسو مقع عابي بانو تهنية دينهينا مركو هره وحانا سؤال وينهينا هشتيسكي اي مامل قبل يديا دي دولة دا فضرالكو قادين كد ديب انتا وحان هلكن استغنى مد ونوهم بليين هنا وقاس عبد الله وقاس عمر وقاس قلة وجوجا ماركت قبل كبك قبل كجدو تيجان كاس لوك تاجر ده وناكسن وموجي أو أيسق إيوه بيش جاتسن تيجان كاد جني أي موجين أي وفدين إذا ماذا يسلك رب تاجين دولة دي حكومة وحنا لنا ومضى الصوماليات واتصال وناكسن وقاس كي بيش يسو طلبة أي قادين waxayna mudan tahay in lagu daydo ha lagu daydo meel kasto ay Soomaali joogto ha ku dayato hadba xukuumadda jirta ha la iskarab taago wax weeyaan hadaan daacad arrimaha laga wada noqon oo shacab iyo dawladba loo istaagin arrimaha Soomaaliya ee 30kii sano ee burburkiya dibku soo jiray iyo kala daadsanaanta way sii socon marka waxaanu leenahay ummada Soomaaliyeed sida maaragtay uu Cabdullaahi uu Cumar oo kale talaabada uu qaaday isaga iyo odayaasha beeshiisu maaragtay meedhiyaha aad ka daawanayseen kulli qaarkiin waa talaabo ku dayasho mudan ee Soomaaliya ha lagu daydo horeyna ha loo socdaan u leenahay waana idin salaamayaa meel kasto joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah beesha reer Gaadsan ee gobolka Minnesota magaalada Minneapolis waxaan boogaadin iyo taageerid aan u direynaa ugaaska guud ee reer Gaadsan gobolka gedo iyo bakool ugaas talaabada uu sameeyay ayaan ku taageereynaa ugaas waxaan ku leenahay hawsha reer Gaadsan ee ku taala ilaahay ku fudaydiyo allah ku ragalab galo gobolada bay gobolada gedo iyo bakool ayagana waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Gaadsan meel kasto ay joogan ugaaska inay la shaqeeyaan oo ay taageeraan tan kale waxaan
mahad ballaran aan u celinaya madaxda gobolka gedo gaar ahaan gudoomiyaha federaalka ismaan nuur haaji oo ku magac dheer macallimo iyo gudoomiyaha xasilinta guud ee ciidamada federaalka gobolka gedo bakool koke gudoomiyaha degmada luuq axmed buulle sida wanaagsan ee aad u ajiibteen beesha reer gaadsan uu horkacayo ugaaska martiqaadka ay idin sameeyeen waan idinkaaga mahad celinaynaa dhammaan saa u wada dhantihiin waxaan idinku reer gaadsanow meel kastoo aad joogtaan guuleysta garbaha isqabsada dad muuqdana noqda asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan raxiim halkaan anigu taageero waxaan u fidinaynaa maanta ugaaska beesha gaadsan ugaas cabdullaahi ugaas cumar ugaas gole waa yahay balada taariikhdiisii odayaasha ka soo sheekeeyey aniguna waxaan u sheegayaa ugaaska inta looga hambalyeeyey iyo inta loogu bannaanbaxay iyo inta gurbaanka loo tumayo indhawaydgu haddii wagliyo daayay gabaagiigu wadanka geesmaray inaan golo ka sheegay cabdullaahi gabageegayaanaanu guudmarine soo dhowow ugaas umiyihii waa ku sugayaanu gada iyo galbeed baa dhammaan ku qurbaan tumayo gada iyo galbeed bay dhammaan ku qurbaan tumaye goday iyo wardheer iyo intii harar gadaalkeeda gindhir ilaa goobayay gooxa ololeysu geyigii bullaaliyo halkii geelayagu joogay beertay nabcadu gaxsanayd gaxda haramayo gaar ahaan jigjiga meeshiye ee gaxdu naga taalay gobollada hawaashiyo intii guray ku soo meeray inta gaadsan joog taa dhammaan ku qurbaan tumaye inta gaadsan joog taa dhammaan ku qurbaan tumayo gacanahood iswada haysanaa guushu noo tahayo gada iyo ilaa gaaraysaa gowla tumayeene afartaa gaad iyo wowga iyo goyn makaahi gadshay ninbaa gabaga kala gaasire ee ganan garmow yeelay salka gumaca meeshaan la rabay gowma kaga siiyey ugaaskuna haatay dhammaan saangar waqsadayu markaad geela soo dhoobtay baan garan karaya gaashaan dhigiyo xoogay iyo gaday intii joogtay markii geela aad keentay ay gowla tumayeeni guuleysa maan tayta waad gacan sarraysaane war guuleysa maan tayta waad gacan sarraysaane inta gaadsan joogtaa dhammaan ku qurbaan tumayo goobtaan intaan yuurudhiyo gabayadaan sheegay gaafkan lagu dhigahayoon gabay ku faalloodii guurtidi waanayd yaa halkan gaafaf ku dhigay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillah minneapolis minnesota u s a north america maanta oy taariikhdu tahay 2020 annagoo ah waxgaradka aqoon-yahanada dhallinyarada siyaasiyiinta beesha gaadsan waxaan halkan iskugu imaanay inaan taageerno ugaaska guud ee beesha ugaas cabdullaahi ugaas cumar gole taageerada iyo wanaagga uu ka wado gobolka gedo shirkeenna waxaa ku soo saarnay warmartiyeedkan sida tan u qoran kow waxaan halkan uga mahad celinaynaa taliyaha ciidamada xasilinta gobolka gedo bakaalkooke iyo maamulka degmada luuq axmed bulle garaad
iyo talyaha ciidanka booliska degmada Cabdullaahi Xuseen wanaaga iyo wada shaqaynta ka dhaxeysa ugaaska iyo maamulka gobolka number 2 ugaaska waxaan ku amaaneynaa wanaaga iyo nabadeynta wada deganaanshaha uu ka wado gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya number 3 beesha waxay sidoo wajir u taageeraysa jiritaanka umada Soomaaliyeed waxayna ku soo horjeedaa wax alla wixii arqalad ku ah nabadeynta gobolka Gedo number 4 beesha waxay go'aansatay inay xafiis uga furto gobolka Minnesota si ay wada shaqeyn dhab ah u yeeshaan ugaaska Umar Gole iyo qurba joogta ku nool North America number 5 beesha waxay codsanaysaa in wixii awood qaybsi ah ee ku saabsan gobolka Gedo loo soo maro ugaaska guud ee beesha Gaadsan number 6 aqoonyahanka beesha Gaadsan ee ku nool North America waxay baaq dheer u dareen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ilaar ay ka codsanayaan in dheer ku fiiriyaan wanaaga iyo nabadeynta uu ka wado ugaaska Umar Gole gobolka Gedo number 7 beesha waxay codsanaysaa in guddiga doorashooyinka la magacaabi doono si wada shaqeyn dhab ah ula yeeshaan ugaaska si loo helo xil dhibaato tayo leh oo u adeegi kara dadka iyo ay matalaan number 8 beesha waxay ka digaysaa dowladda federaalka sidii horeyba u dhacday doorashooyinka xildhibaanka federaalka 2020 inay mar kale masuumaasuq ay ka dhicin doorashada soo socoto gabagabadii waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay waqtigoodii qiimaha u soo hurtay xafladdan quruxda badan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaah